jeedan dadku wada socdaan caawa wada dargaysaan dadalkana isku yimaadaan rabaan tii oo dhan halkan oo joogay maasha Allah waxa ku rabaan ku soo dhamaanaysa khayr bay ku soo dhamaanaysa wada dargaysaan dadku taraawixdi ugu dambeysay habeenkii u dambeysay taraawixdi u dareerayaan marka waxaan halkan caawa ku soo bandhignaa dadweynaha sidii dareemayaan dadweynaha gaar ahaan Soomaalida sidii dareemayaan ciidda iyo qof kasta oo meesha ku ciidi doono waxaan kala u sheegaynaa halkan warbixin lagaga diyaarin doonaa Ramadaantii iyo khayrkeedii bishii Ramadaan khayrkeedii sidii ku soo dhamaatay ayaan leenahay dhowr qof kale waan wareysan doonaa sida arkaysaan horena waan wareysanay iminka waxaan u jeedaa dadka oo taraawixda u sii dareeraya taraawixda u sii socda marka waxaan leenahay waan la soo socodsiin doonaa warbixinta dambe thank you very much 18 sano oo ugu dambeysay aan deganahay su'aashayda ugu dambeysa waxa weeyaan ka waran xaaladda Birmingham iyo siday ciidaha looga ciido ma ka duwan tahay meelaha kale ama yacni sida loo ciido salaadaha iyo qaabka loo ciido ka waran wallahi aad iyo aad baa loo ciidaa meelaha baarka baa la isugu yimaadaa oo dadka islaamka waddankan dad badan adigu ilaahayo boqol waddano islaam ku nool marka xaggaasaa la isugu imaanayaa salaadda islaamka salaadda ciidda la tukanayaa wallahi waa alxamdulillah waa wax aad iyo aad u fiican cabdillaahi ismaaciil cali oo diray walaalayaal ka waran ciidda iyo habeen qura ciiddii ka hadhay maxaa dareemaysaa wallahi caawa anigu waxaan dareemayaa farxad weyn maasha allah ilaahay ha naga aqbalo taqabbal allah wana wa minkum dee waa farxad weyn waqtiga ilaahay na siiyay inkastoo aan jecelahay inay sanadkii dhan noqoto laakiin dadku bisha ramadaan ku beegaan laakiin ilaahay xusuustiisii wax walba aan badinay ajarkana ilaahay noo badiyo insha allah ka waran maxaa u dhexeeya waa Birmingham kaga duwan tahay marka la eego ciidaha iyo Ramadaan maxay ka duwan tahay magaalada kale ee UK Allahumma barik alayk horta weliga waxaan idhaahaa Birmingham waa meesha ugu khatarsan ee la dego waayo because jamacadii dhan baad ka helaysaa dadweynihii dhan baa isugu wada yimi waa magaalada muslimku u badan yahay oo farxankiisuna badan yahay waa la aragtaan dee waxaa muslimiin adduunyada socda maasha Allah marka sidii waddankeenni ay joogno kale aan u ciidnaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin cidhiidhina ma dareenno marka farxad weyn weeye maasha Allah inuu ilaahay na siiyey awoodaan sida aan u farax galno insha Allah yaad halkan ka salaamaysa ugu dambeyn yaad halkan ka salaamaysa farxadda ciidda la qaybsanaysaa marinaysa wada adduunka oo dhan laga daawanayo oo subxaanallah marka hore waxaan salaamayaa reerkayga dhamaantood haddaan kaga bilaabo hooyaday macaan saafi xasan samatar abaa ismaaciil cali oo diiriye walaalahay oo dhan way badan yihiin maasha Allah mar magacaan ma odhan karo laakiin reerahayga oo dhan ciyaalkayga halkan ingiriiska jooga iyo reerkayga marka dadku way badan yihiin maasha Allah mar adeeraday tiyaashay dadkoo dhan dhamaantood waxaan faamilinahay asxaabnahay adiyadoo dhan dadweynaha oo dhan waxaan jecelayna salaamo ku dhahaa ciid mubaarak kula cantum bikhayr baan jecelayna ku dhahaa ciid mubaarak baan kulayna mahadsanid maalka marka ugu horeysay skyber magacaaga xamza xamza marka hore ma ciidda sidee dareemaysaa iyo halkaas adiga waxaan dareemayaa excited aan dareemayaa haye mulku forward to it okay waxa ka dhig rabadaantii waxa ka dhig broom ba ka dhig ciidda ma halkaan aad ku ciidaysaan mise waxaad ku ciidaysaa magaalo kale ana xakma ku ciidanaa halkaan lagu ciidanaa halkaan lagu tukanaynaa xataa aad ku tukanaysaa ku ciidaysaa ka warama yaad halkaan ka salaamaysaan Asmaan nooyada cashmala aabahay xasan diiriye jaawac wa salaamiya yaa aabahay maxamed saad iyo xasan salaamiya eeday cashmara yaa wogay Asmaan waxaan u dhaxay ka warama Birmingham maxay kaga fiicantay magaalooyinka kale UK ama ay kaga duwantay Birmingham waxa ku tugina Smoy Park walaa waxa uu soo maatsa dadad hada garanaysay dadad iskuul kale dhigan jirtay cid walba dugsiga la dhigan jirtay cid walba soo maatsa maanta haad laadiga waxaan u yiri small hill park waa waxaan jiray 8000 by maatay yar kasta waxa weeyaan one of the biggest gatherings in the year yeah waxa ay fiican tahay in dadka isku imaadaan aan ha alhamdulillah kriya oo kamida dhalinyarta Birmingham waxaan caawa halkan ku wareysan Soomaalida Birmingham ku dhaqan ciida iyo sidee ugu ciideeyaan iyo rabadaanta walaal marka hore skyber ugu horreyn magacaygu waxa weeyaan waa Iid Cali Cismaan waxaan salaamayaa tiimka warbaahinta halkan ee nagaga duubay barnaamijka waxa hadda magacayga si dhameystir waxa la yaqaanaa Iid Al-Qadaafi waxaan ciida sanadkan aan ka hambalyeynay dhammaan caalamul islaam gaar ahaan Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaan aad u sii hambalyeynayaa qoyskayga iyo walaaladay oo dunida daafeed ku kala nool gaar ahaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere intaba ku nool waxaan halkan ka sii salaamayaa haaskayga iyo intii magacayga muuqayga garanaysa waxaan leeyahay kullu caam waantum bilkhayr ilaahay ciidda nuugaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo
يفرح هذا عيد إن شاء الله دمانتين أن كبر إنه خير إلهي وحنا كبرين إنه أعماشي صالح هاي بشر رمضان يسوسهن ونقع كبر دمانتين والسلام أنتين دمانتين قطف كور محب بيرمهام أدو كور بيرمهام حاول حيا يفرق كلام قالوا إنك كلا عيد محاول حيا كور والله فرق يقول حيا فرق هذا كل دوين وطن كيو حد كل عيد سا وبنان ومضى ذي إيه هلا ذي قرابة ذي قوي سكاي قال كنا حلاقي يا با إن قومي ذاك الدوين ودين تيد مدرسة وقت ما طن فرق يقول حيا وكاب حويا هل كان وما ذاك الدوين بدين تسوكين كان سيارة قال الله لا محمد رسول الله وطن كين إيه الكاي جي جدهان صومالي باوسكو برسان فرق يقول حيا وكابلا أديكم إن شاء الله وحرتشين بيرمهام كعيدة دي الله يجرسي ما شاء الله تانكي فرمت ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا أقول لك أن أنا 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 مالتي عيد نقصو نفود له نقدون تبريتو بما يساند إن شاء الله جمع على رجينيو وحنو يمرن ندرس كورسنا أنا جاك صعنا إن R T D لرا اختدي هذا عدد جبوتي وحن نو يمرن ندرس كورسنا شعور تود جاركا ندرس كونا المجال بري بجامع الصومالية مركا إن شاء الله خير وحن وجود كل دونا شو جيني وحن ورسد دونا ندرس كالصومالي ده كنا نقصو كان سو أركان إن مالتي عيد نوسو فضله انو دونته بريما هيساند به الى خير كيان سيو وحان كسلامي هلكاني والدكي او كوسو مغالده جيبوتي ان غار هان مغالده عرته غوبلكا عرته وا ان وحان كلو سلاميا ان مدخده جيبوتي ان مدن اسماعيل عمر قيلي يوريديس خضر محمد وحيد وحان كليهي كل عامه وانتم بالخير بكليهي السلام عليكم ان ولا السكايبر مركه غوريس السلام عليكم محمد غي عند محمد شمال kowran asad dareemaysan magaalada Beermaam ciidii wax ka hadhin bariin ba ka hadhay een halkeed ku ciideysa iyo sidaan dareemaysan farxadda ciidii walaal ciid is very place mesha baad ma faa'wa eh is very nice place wallahi ciid over here mesha come man mesha ma faa'wa wastaan waxa difference u dhaxeeya Beermaam iyo magaalooyinka kale ee UK bal ka sheekey the unity and the community adiga si baad ma qabiye wasku imaana no matter what race really no matter what race you are Let's go, man, as Muslims, and we share this area together, man. As you can see right now, it's 11 o'clock. Wa runti. And Kauri, yadan kaka salam. Wallahi. Waadki ya salam ayya wa lalaha ya. Inshallah, ya tuzika ya. Enjoy your time, inshallah. Assalamu alaikum, man. And Balota, and ma'a wa hanchuk na, small heat, hafada small heat, Birmingham. And wa hal kawra sanna عيد ayyo. And that's what I'm saying, yeah, and Somali da. And wala, ma'a kawra iskaibara. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي واحد علي عيسى علمي وحن دقيقة مقالة بيمغم يوكا. كورن عيد سيدي لوغا دربال ديك دونا عيد مقالة بيمغم ان اديكو هلكيت كلات اديكو عيد مالكات كو عيد سمسمي هلكيت. مرقة هراء الواحد لي عيد مبارك لما صومالو ملك توكتبا ان شاء الله وحن رتين عيد تسوى ناكسن او سيدي هراك بدل الله عيد دونا ان شاء الله وحن كو عيد دونا مقالة بيمغم waxaan insha Allah raadinayaa ku cido small is back ma sa badan aan ku cido inta badan aan ka war rabdaanti way si socota waa habeenkii habeenkii ugu dambeeyay aan ka war rabdaanti iyo small is aan had kiga duunay magaalooyinka kale ee ingiriiska rabdaanti runtii ilaahay baa noo barakeeyay way wanaagsanayd way qabowbayd runtii wax dhibaato ma lahayn dadkuna magaalo muslim baan deganahay muslim ku badan yahay waxaa dareemaysaa runtii inay rabaan tahay ciidana runtii aad baa looga dareemay magaalada way wanaagsan tahay alxamdulillaah aadna waan rajaynaa insha Allah inay ciid wanaagsan noo dhacdo ugu dambeyn yaan halkan ka salaamaysaa dhammaan waxaan salaamayaa horta anuu reer Soomaaliland baan ahay Hargeysa ayaan ka imid aan degan aan ka shaqeeyaa bisha Ramadaan baan joogay halkan waxaan salaamayaa dhammaan reer Soomaaliland iyo reer Soomaaliya oo dhan iyo dhammaan muslimiinta meel joogaan baa adduunka السلام عليكم حبيبي شنو اسمك عبد الحق عبد الحق ان وين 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 وير دو يو سيليبريت والله وي سيليبريت عيد مع الفاميلي مع الجيم مع العائله وبعد نخرج مع الاصدقاء ومع ونخرج لكن في بامينغام نسرح ناكل محل وبعد نشيل في السعوديه ونسرح نصلي وبعد نخرج احنا نمشي احنا كذا محلات
المهم عيد مع الفاميلي مع العائله مع العائله بيرمنغهام مع في بيرمنغهام ايوه and what's the difference between and Birmingham when did you see the terms in terms of like Ramadan and the other city of the UK what's the difference Birmingham is life that's why it's Birmingham is nice a lot of like Yemeni people Arab everywhere like everywhere you go there's full of Arab and that's what's nice about it like we get like we get together and so good okay and you watching all the people over the world they're watching you who do you want to be them here I say to them happy Eid to every Muslim and you know enjoy Eid and don't forget what you done in Ramadan it's always the ending you know the ending you should do the ending is the best and that's it I hope every Muslim happy Eid brother nice سنتك من صبر لما صحى إلهو